رمضان مبارك هل كان وابرتا عن كل انها يوتيوب كي نحر كورار كادا وده هدي انا نقول عصبتا وحانسي الشرف ايا كراماليكا قد إيه ان انا نقو سو بيرتو وهاد كم ان نقوطو دا ودياشا يساحي بادا نقو حرن سامليدا ساقالكا دولة اقرون كادا نعد مقدشا او قرشا عصب او ياب ده حل عصب او لو مقا عابينين اه لا اه حسن شق محمود وحانا بوس كان لقي اريي نين مركاسي او داشي باشا مروسا arrintanna dood xooggan ayay ka keenaen maxay taas sababta ninkan uu u dilay xaaskiisii oo u dhashay afar carruur ah isna ugu dambayn waa la toogtay wax ka ogow shanta dhinac ee safarkii sheekh shariif iyo farmaajo ee garowe soo dhowaada qodobadaas ayaanu idul istaagi doonno aynu fafaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo dalsadaawade haddii aad nagu cusub tahay mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto siyaasiyiinta shirkadda ku ah mashruuca sagaalka doolar ee la dul saaray shacabka ka dhoofaya ama kasoo degaya garoonka aadancadda ee muqdisho ayaa qorsheynaya inay maareeyo cusub u magacaabaan hay-adda dulista rayidka kadib markii garab lagu socodsiinayo ay waayeen oo markaasi maareeyuhu u arinka ka sariigtay wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada fardowsa cismaan oo kaashanaysa xulifadeeda xafiiska re wasaaraha ayaa dooneysa inay golaha wasiirada u gudbiso mustaf axmed maxamuud oo a shaqaale hoose oo ka tirsan hay-adda dulista sida aan xogta ku helnay mustaf oo isku saami qeyb siyaasya yihiin maareeya axmed macalin ayay wasiir fardowsa doonaysaa in loo magacaabo maareeyaha hay-adda ninkan ayaa muddo ku noolaa dalalka u k iyo holland wuxuuna la shaqayn jiray shirkada ama shirkadaha tagaasida ee dalalkaasi sidoo kale mustaf waxay isku saami yihiin cabdulfaarax waa cabdul maxamed faarax makaraan oo ah ninka maamula shirkadda hoonlinki oo as aasay madaxda sare ee wasaaradda gaadiidka oo wata qorshaha sagaalka doolar ah ee socon weysay shirkada hoonlinki oo xogteeda an baarne waxaan ogaanay in loogu talagalay in ay markaasi meel mariso qorshahan oo keliya ujeedada ug weyn ee loo wato mustaf waa inuu qaab xoog ah ku hirgeliyo mashruuca sagaalka dolar waiir fardosa oo aada u doonaysa in qorshahan uu hirgalo ayaa ninkaas u aragtay qof riixi kara mashruucan oo ka soco waayay dhanka shirkadaha diyaaradaha dalka wasiirka gaadiidka ayaa marar badan isku dayday inay shirkad gaar ah ku wareejiso mashruuca samaynta taargada iyo laysinka dalawawnimo balse inta badan ma hirgalaan qorshahaas oo waxaa ka saameyn badan xubnaha ka hoos shaqeeya oo markasta fashiliya mashruucyada aan u adeegayn dhalha shacabka intii aa wadnay baaritaanka xogaan waxaan ogaanay in wasaaradu ay lacag sirobontf a kusoo rogtay kaargooga dalka gudihiisa ah mashruucaasna waxaa watay shirkad ka shaqeysa shidaalka garoonka balse dhibaatada ug weyn ee jirta waa in waxaas oo dhan musuq maasuq ah wuxuu xamse cabdi barre indhaha uga qarsanayo xog hoose oo yeeshaey warbaahinta nuxurka waxaay sheegaysaa in wasiirka gaadiidka fardowse ay ganacsi wadaag yihiin madaxda ugu sarreysa xafiiska raiwasaaraha iyadoo oo sidoo kalena xiriir qaraabo xidiidnimola leh mid ka mid a xildhibaanada ugu dhowdhow raiiwasaare xamse cabdibarre arrimahan oo isbiirsaday awgeed ayaa hadda wasiiraddu waxa ay helaysaa fursado waaweyn oo ay ku meel mariso qorshayaasheeda iyadoo adeegsanaysa xoog iyo xeelad intaba geesta kale labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa magaalada garowe joogay labadii madaxweyneee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo oo ugudabay muqdisho kusoo laabtay waxay la kulmeen hogaanka maamulka puntland kadib waxa ay soo saareen warmurtiyad ka hooseeyey shirarkii jaraa-id oo ay gargaarka ugu qabteen ama sida goongooda ugu qabteen magaalada muqdisho intii aysan garowe aadin socdaalkoodii garowe iyo fariintii ay wadajirka u soo saareen farmaajo iyo shariif ayaa dhowrjaha ka eegeynaa bal inala eega kankoobaad socdaalka labada nin ee garow wuxuu xooga kor u qaaday baraaruga dhanka diidmada dastuurka soomaali ahaan iyo beesha caalamka inay wax ka bedelaan dastuurka qaladka ugu dhex jeedaana labada madaxweyne ee hore waxay mowduuc u yeeshay muuqaal intii hore kaduwan laakiin haddii aada isweydiinso buuqan iyo socdaalkan ma lagu joojin karaa xasan sheekh maxamuud jawaabto uma baahno oo waa maya buntland oo aan degdeg ku jirin labadan madaxweyne ee hore waxaa la sheeganay siciid deni aada uga cadadiyeen inay u tagaan balse uu isagu xoogaa ka caga jiid qabay arinkaas habkii soo dhoweynta nooca fariinta puntland oo ka baaqsatay inay warkeeda ku darsatay waxa ay muujinayaan inuusan maamul degdeg qabin oo go'aansaday inuu gargaar u raadsado oo uu ragba markaas meel uga sii tago deni oo diiday mar kale in lagu dhex tarriibo sida iska cad siciid cabdulaahi deni wuxuu musharax u yahay filla soomaaliya abkuaaank sidoo kale labada nin ee martida u ahaa iyaguna waa musharaxin waxaana gaabgaabsi rasiciid deni laga dareemo in uusan rabin in mar kale xooggiisa iyo qolo kale ku macaashto mawduuci ah hebel ha baxo ciddii rabtana ha qaadato kursiga wuxuu u muuqdaa mid uu deni ka gudbay iyo inuu hadda qaabka le u raadinayo arintan waxa kale oo iyadana miiska saaran luminta doorka odeynimada shariif iyo farmaajo waxay markii hore fursad siyaasiyeed ka dhex raadinayeen waawaanta xasan iyo siciid deni laakiin fariintoodii u dambeysay waxa ay taas soo afjartay iyada oo ay jiraan warar sheegayaan inay wadarargaara u socdaan xasanshe maxamuud iyo siciid deni haddana labadii madaxweynee hore waxaa uga dhamaatay qaybta odenta siyaada waxayna hadda inta ka dhiman waqtiga toos ugu haranayaan xasan sheekh maxamuud qodob ugu dambeeya ayaa ah farmaajohii shariif waxay soo jeediyeen shirweyne qaran laakiin dowladdii xukuna haysay way kaga dhinteen oo shir ugama yeeri karaan markii horena sharciyadaas maba lahayn mucaaradkana qaar waa diidan yihiin in labadan nin lala safto taasina waxay ka dhigantaha in shir aan dowlada dhexe joogin maamullada badi aysan joogin mucaaradka ku kala qaybsan yahay in uusan qabsoomi doonin ama haddii uu qabsamona uusan wax macno ah keeni doonin arrimahan oo dhan ayaa muujinaya gaabka siyaasadeed ee jira waxaa cabdiraxmaan xudeyfi loo magacaabay afhayeenka filla soomaaliya cabdiraxmaan xudeyfi waa weriyi weyn oo caan ka ah soomaaliya gaar ahaan muqdisho waxaana lagu tiriyaa saxufiyiinta ugu horreeyey ee burburka kadib cabdiraxmaan xudeyfi waa weriye weyn oo caan ka ah dalka iyo dibadda xilka loo magacaabay aafhayeenka waxaa horey u haayay cabdikariin cali kaar oo u dhashay beesha mursadid waxaana arintan ay abuurtay buuq iyo saxmad weyn iyada oo beesha mursadi durba ay bilowday kulamo arinka la xaariira ma jirto cid bixisay xogta saabta ka dambeysa in xilka laga qaado cabdikariin cali kaar balse arintan ayaa lagu baraarugay magacaabista xudayfa ayaa kusoo adeysay xili xukuumadu ay haysato culays ugu imaanaya warbaahinta kadib markii dhowaan lasoo dhisay golaha warbaahinta somaalied golahaas waxaa ka horyimid saxaafada madaxa bannaan oo ka cabanaysa inaan laga talageyn sooxulidda sagaalka xubnood ee golahaas dhanka kalena daawad ee ugu dambeyn haddii aynu eegno qodobkan ninkan waxa uu xaaskiisii ku diray magaalada wallaweyn ee gobolka shabad hoose isagiina isla goobta ayaa lagu toogtay ninka ayaa isku dayay inuu baxsado ciidamada booliska degmada wallaweyn iyo eelka gabadha la dila ayaa raacdeeyey wuxuuna diiday inuu is dhiibo oo waa uu dagaalamay maamulka degmada ayaa sheegay in ninka la toogtay markii uu dagaalamay isaga oo aan geysan wax khasaare kale ah waxaana alla isla aasay meydkii gabadha iyo ninkii diray oo isna la toogtay marka u dagaalamay maamulka degmada wallaweyn ayaa arrinkan ka hadlay tanna waxay noqotay mid aad u foolxun oo aada loo hadalhayo daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtube-kaenuxurka wararka ha ngu cusubtanagusoo biir amn